ka qaybantahay baa yeelatay xafiis gooniya maanta oo bishu tahay 11 bishii 12aad waxaanu xadhi ka jarnay 4 xafiis oo dawladda hoose yeelan doonto 4 xafiis waxa uu adeegi doonaan 4 xaafadood 4 xaafadoodna waxay yeelan doonaan dhammaan adeegyadii laga qaban jiray dawladda hoose tani waxay bishaaro u tahay dadweynaha reer Gabiley halkii lagu soo ururi jiray dawladda hoose oo kaliyaata maanta waxa cad inaynu yeelanay maamul daadejintii ay maraso in dadka lagu geeyo adeegoodii halka ugu dhow ee xaafadooda ah maanta waa maalin aan xariga ka jarayno xafiisyadii ay yeelatay dawladda hoose ee degmada Gabiley oo loogu talagalay 4 xaafadood ee magaalada Gabiley ka kooban tahay in loogu adeego bulshada reer Gabiley maanta waxaan halkan u joognaa una taaganahay inaanu xariga ka jarno 4 xafiis oo dawladda hoose Gabiley leedahay oo ay u dhistay tanna waxay ka mid tahay mashaariicdii maamul daadejinta runtii waxaan maanta noo farxada inaanu xariga ka jarno 4 xafiis oo ay yeelan doonaan 4 xaafadood ee magaalada Gabiley ay ka kooban tahay oo hore saalo sheegay ugu jiri jiray guriyo kira waxa noo sharaf ah oo dawladnimada lafteeda u sharaf ah in 4 xaafadoodba ka dawlad hoose ahaan aanu ka hirgelinay xafiisyo gaar ah oo ay gabi ahaanteedba maalgelisay dawladda hoose ee degmada Gabiley xafiisyadaasi adeegyadii hore qaban jireen bay qaban doonaan oo la dardar geliyay sida la sheegay adeegii dawladda hoose oo la soo daadajiyay way intii adeeg ee dawladda hoose ay qabanaysay bay halkan lagu fulinayaa dadka loo soo dhaweynayaa si fudud ay dadku u soo gaari karaan oo haday tahay adeegii iyaga loo qabanayay iyo haday tahay wixii iyaga laga rabay cashuur ahaa in waxa weeyaan si fudud waxa weey xaafadihii iyo dawladdii ay isku gaaraan bay keenaysaa waxay keenaysaa ay nagala shaqeyn doontaa wax badan ka tari doonta xagga nabadgelyada lafteeda oo community hall ba ku jira ay dadku shirarkooda iyo gudiyada xaafadda ay isku xog wareysan doonaan si joogta waxay keeni doontaa in si wanaagsan ay si dhow iskugu xidhmaan dadweynihii iyo dawladdii laamaheedii kala duwanaa ilaa laamihii amnigu in la kala war helo haday baahiyo tahay haday adeegyadii kala qabanay tahay iyo haday amnigii laftiisa tahayba iyo hawlaha kale soo kordhay lafteeda in waxa weeyaan waxay soo kordhinaysaa wax weyn ay runtii soo kordhinaysaa runtii maanta waxa farxad noo ah inaan goobjoog ka noqono furitaanka 4 waaxood ee magaalada Gabiley dawladda hoose ka kooban tahay arinkaasi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaano wuxuuna waafaqsan yahay nidaamka loo dejiyay ee programkan aan matalaynay JBLG-guna ku shaqeeyo ee ah maamul daadejinta iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah haddaan dib yara noqono 10 sano horteed markii mashruuca aynu bilaabeynay dawladaha hoose aanu ka shaqeynaynay xafiisyada aasaasiga ah ay ku shaqeynayaan buu programku u dhisayay maantana alxamdulillah waxa sharaf inoo ah inaynu soo gaarnay marxalad boqolkiiba boqol lacagta ku baxaysa xafiisyada ay dawladda hoose dakhligii iyo cashuurtii dadka ay ka qaadaysay ay ku maalgelisay halkaan u soconayna halkaas ay ahayd in la dhiso systemskii nidaamyadii iyo habraacyadii dawladda hoose ay ku shaqeyn lahaayeen si loo xoojiyo adeega dadweynaha la gaarsiinayo farxad weyn ay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galno xafladatan 4 xafiis xaafadeed ee dawladda hoose ay ka furtay xaafadaha ka kooban tahay magaalada Gabiley taas ay tahay ujeedkeedu in adeegii loo dhaweeyo bulshada oo adeeg dawladda bulshada noocyada kala duwan haday tahay caafimaadka iyo haday tahay danyarta in loogu adeego haday tahay qaybta nadaafadda iyo haday tahay cashuuraha adeeg kasta oo dawladda hoose bixi jirtay inay boqolkiiba bixiso 70 ayay noqon doontaa insha Allah waxana waayaan maamul daadejin shaqo fiican insha Allah waa laga qaban doonaa hadii Ilaahay na gaarsiiyo ilaahay baan subxaanahu wa ta'aala uga mahad celinaynaa madashan qiimaha badan la isugu keenay oo ah xariga jar aan maanta ku sameeynay xafiisyada dawladda hoose Gabiley ay ka hirgelisay 4 xaafadood ee magaalada dawladda hoose runtii hore bay u qorshaysay in magaalada Gabiley 4 xaafadood loo kala qaybiyo oo xaafad walba runtii si dadweynaha ay dawladda hoose u shaqeynaysa ama u adeegayso adeega loogu dhaweeyo 4 xaafadood loo kala qaybiyo qorshahaasi oo ahaa in la sameeyo xaafad kastaana in adeegyadeeda gaar ay u hesho isla markaana xarun xaafadda lagu maamulo ay hesho hadda ka hor runtii xarumahan maamulku uu shaqeynayay
laakiin guryuhu kiray ahaayeen shaqooyinka ay qaban doonaan runtii waa shaqadii dowladda hoose ay shacabkeeda u haysay oo nadaafad leh oo hygiene ama sanitationkii leh oo arrimihii dhulka leh oo cashuuraha qabashadoodii leh oo runtii xidhiidhkii bulshada iyo daryeelka bulshada leh waxa ku xidhan halkan guddi xaafaddu leedahay oo 9 xubnooda oo runtii iyaguna qayb weyn ka ah arrimaha nabadgelyada iyo iskaashiga bulshada si maamulka iyo dadweynuhu si dhow ugu wada socdaan runtii adeegyadaasi oo dhan baa ayaa aan ugu talagalnay xaafadahan in laga maamulo waxa alxamdulillaah maanta xaafad kasta inay leedahay iskuulkeedii hoose dhexe inay leedahay xaruntii hooyada iyo dhalaanka inay leedahay sariimadii sidoo kalena aan gacanta ku hayna inay yeeshaan garoomo xaafaduhu leeyihiin waxa soo raaca oo iyaguna xafiisyada nimanka barbar socda 4 iskuul ee hoose dhexe oo 4 iskuul baan u samaynayno garoomo yar rooga oo iyaguna runtii aan ugu talagalay xiisadii ciyaaraha lagu soo kordhiyo si kor loogu qaado tayada waxbarashada arrimahaas oo dhan waxa xusid mudan inaanu mashaariicaha dhamaantood ka hirgeliyayno dakhliga degmada runtii maanta waa maalin weyn war kale badan halka ma yaale farxadan baa taala waxaan marka koobaad wasiir waad aragtaa degmadii Gabiley xafiisyadaasi waxay wax ka tarayaan runtii arrimo badan oo arrimaha bulshada ah number 1 ay ka tahay nabadgelyadu maamul daadejintii caafimaadkii waxbarashadii wax kasta oo bulshada tabayso bay ka tahay marka waxaan oran karnaa maanta degmada Gabiley waa A+ runtii oo marka loo eego degmooyinka kale Soomaaliland dhibaatooyin ka taagan marka aad baan uga mahadcelinay runtii golaha deegaanka iyo degmada Gabiley hawsha ay soo qaban qaabiyeen xafiisyada ay fureen maanta aad baan idin salaamay dhamaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inta kadib aad baan ugu faraxsanahay saakaynan xadhiga ka jaro 4 xafiis oo xafiisyo waaweyn oo kuwa gobolada ka sii waaweyn ay leeyihiin oo kala ah in gobolka Gabiley saaka laga hirgeliyo oo dawladda hoos ka hirgeliso aad iyo aad ugu mahadsan yihiin kulay waajibaadkii shaqo loo diray ayuun bisiyada uga soo baxmeen oran karnaa oo isiyada u fuliyeen waxaanay ka qabteen isa inoo sheegeen dakhligii dawladda hoose ka soo baxayay iyo cashuurtii dawladda hoose u soo xarootay ayay ka sameeyeen